halkani waa mid ka mid ah howlaha haldoor ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Hawdalcaweyskani ballaaran waa xafladda qalinjabinta difaaciga koobaad ee ka baxda kana aflaxda xarunta tababarka Siman Training Center iyagoona ay dhantahay tirada cadadkoodu 18 arday waana goob lagu baro ardayda danaysha xirfada tolmaha dharka iyagoona ay noqonaysaa xarunta koobaad ee laga hirgeliyo gobolka Hawdal waxaana kala soo qayb galay munaasabada xubin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Hawdal mulkiilaha xarunta mas'uul ka socday maxkamadda sare qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada Boorama iyo qaar ka mid ah dhalinyarada aqoonyahannada ee gobolka Hawdal ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka xarunta tababarka Siman Training Center Cabdi Fataax Maxamed Cabdillaah iyo macalinka ardayda tolmaha baray sidoo kale mulkiilaha xarunta tababarka Siman Training Center waxayna hadalladooda u dhignaayeen sidan halkan waxaynu caawis ku nimid qalinjabinta xarunta Siman Training Center xaruntaas oo runtii ah xarun ku cusub ee guud ahaanba ee gobolka Hawdal ama magaalada madaxda Boorama alxamdulillaah xaruntu waxa weeye madaxdalkii koowaad ayay ku guuleysatay caawa waxaa halkan ku qalinjabinaya si qurux iyo qiimo iyo qaayale arday ay soo saartay xarunta Siman Training Center ardaydaas oo soo bixitaankooga ama waxa weeye inay caawa halka ku mutaystaan qalinjabinta waxaa ka dambeeyay runtii oo waqti badan iyo juhdi badan iyo dadaal intaba la soo garab taagnaa uu soo geliyey macalinka waxa weeye ardayda dhex fadhiya macalin Cali isagana aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin caawa habeenkiinnii oo habeen waxa weeye aad in badan ku taabayseen inaad waxa weeye gaari duutaan alxamdulillah ilaahay mahadii caawad gaadheen si qurux badanna waxa weeye oo qaayilana waad ku qarin jabinaysaan hambalyo waana ilaahay mar koowaad mar labaad iyo mar saddexaad wadalku waxa uu dharka u tolo waa dawaarka markuwa waxa aad muhiim u ah wasaaradda waxbarashada oo iyadana igu dhiirigelisay ama isiisay wixii sharci ah iyo wixii aan wax ku qaban lahaa waddanka Training Siman Center inaan idiin sheego in sanad walba aan bixinayno laba arday oo ah ardayda baahida gaarka qabto tababarkooda oo bilaa lacag ah semester walba 6 biloodba laban siinaynaa ama ha noqdaan dumar ama ha noqdaan rag ahad aan la soo kobi karin iskale ilaahi keliga ha shakada dawarka etolida inta je vous parler en français avec mon frère intaa kadib geystooda iyaguna waxa hadallada ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani kala soo qayb galay oo bogaadiyay xarunta ay ku soo kordhiyeen gobolka Hawdal arday qurux badan oo noor fadhida macallimiintoodii maamulahoodii iyadoo maanta ay nasiib wanaagsan yihiin oo ay ka soo qayb gashay aasaasihii Siman Training Center runtii training-ka marka la sameynayo oo waxyaalaha ugu dhibta badan leh oo waxyaalaha ugu fudud ee shortcut-ka ee shaqada lagu heli karayo maanta waxaan u malaynayaa shaar iyo surwaal iyo cabaayad inaad si fiican aad u tali karaysaan oo isla berriba aad ku shaqo tagi karaysaan laakiin ardaygii maanta jaamacadda dhiganayay inuu waqti dheer ay ku qaadanayso 4 sano inuu jaamacadda uu ka soo baxo ku soo dadaalay inay waxbartaan aad baan u hambalyeynayaa anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada waxaan dhiirigelinayaa ardayda inay bartaan xirfaduhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha keena shaqo abuurka marka ardayda qalinjabisay waxaan u soo jeedinayaa inayna ku daynin waxbarashadooda halkaasi inay shaqo abuur sameeyaan bulshada inayna guryaha kula noqonin inay waxay barteen xirfadda dawaarka ay barteen inay ka shaqeystaan oo shaqo abuur ku sameeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka meesha oo ah gabadh hambalyo baan leeyahay aasaasaha mulkiilaha waxaan kaloon aad ugu mahadcelinayaa maamulka Cabdi Fataax ardayda aad iyo aad baan u hambalyeynayaa hambalyo waxaan ku hambalyeynayaa maamulaha si fiican u waday hawshan iyadoo cusub haddana isku dayay inuu abaabulo inuu bulshada ka dhaadhiciyo in ay maanta caawa ardaynta layka qalinjabiyaan samada haddaan barano insha allah waan ku liibaanayna insha allah waxaan noqonnaa kuwa naftu u shaqaysa kuwa labiska gashayin samaysa waayo waxaan ognahay maanta dawaarka haddaan tagno weyn oo toleyo soo ma laakiin haddaad maanta u tosho xaafadiini is good chance
haddaba xirfadani ma aha xirfad aad adigu moogtahay shaqaale aad sugayso oo aad salary qaadanayso ood bisha dhan moogtahay ama wax 100 ama 200 aad sugayso, laakiin xirfadani waa xirfad ah haddii adigu aad hal adeegeeda iyo kalsoonideeda xirfadii dhaqaalaha lagu samaynayana waad haysaa maanta. Waxaa leeyahay caalimiin deganoo daaimka cuseeyoo duligu ku dheer yahay, maamulo diranoo sharaftaada dulaynoo dadkuna jecel yihiinoo siman ay ku degan tahay dun adag weeye waxa dunida isdhaafshay caalamkuna ku degan yahay docda sima weeye u dadaala daayarey macalinkaagii uu kugu faano markasta uu ku arko oo kugu hambaliyey. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi shaada sharaf lagu gudoonsiiyey ardaydii dhammaystay tababarka. Sidoo kale iyaguna dhankooga waxay ardaydu ku maamulteen shaada sharaf maamulka xarunta Siman Training Center iyo macalinka. Shucuufi Cishqi, magaalada Buurmey, xarunta gobolka Hawdal.